baasata ay walaalkay ee bishii labaad oo hadda waxa u bilowday dagaal markaas qasaare badan ee geystay oo markaas dalku dhan uu saameeyay haba ugu darnaatay caasimadda Khartoum ee dagaalada hadda meelii ugu dambeeyay ee ka socdaan ee ka dhacayaan waa caasimadda Khartoum ilaa iyo maanta caasimadda waxa ka jiray markaas isku dhacay oo markaas ciidamada militariga iyo markaas kuwa arashada ee ku dhaxmaray qayb ka mid ah markaas caasimadda Khartoum waa gartay Khartoum wax ka badan 27 ciidamada militariga ee kuwa kale ee RSF ayaa ku dagaalamaya maxay tahay in magaaladii wali culayskaasi uu ka jiro walaa qulaydkan RSF ta sida caadada ahba oo anagiiba marka markii wax ku aragnay iyo hadda markii dambe oo ay dagaalkiisu u socday RSF tu waxay duruc bashariye ama marka face ka dhigtaan marka guriyaha ay ku sugan yihiin qulaydka marka samada rayidka hadda waxa soo korortay inay dhufayso ka dhigtaan isbitaaladii inay dhufayso ka dhigtaan xarumaha dawladda ay ku shaqeynayaan xarumaha markaas ee booliska xarumaha wasaaradaha faaradaha sidoo kale marka taas ayaa keenay in dagaalku marka uu sii daba dheeraado oo markaas ilaa xadeen ciidamada militariga intay qasaar badan ka soo jeedan karaan ka soo jeedanada aan ku raacimaya shalay waxa dhacday boob oo markaas dalad oo noqoto ay markaas wajahaysa oo miski guxuma oo markaas la kulanto shalay waxa boob lagu sameeyay beeliye markaas safaarada badan oo ay qayb ka tahay Soomaaliya buleeda dalka Suudaan marka taas ayaa keenay in dagaalku uu dib u dheeraado oo markaas ciidamada militarigu markaas ilaa xad marka yey tahay cidda boobka hantiyadeed sameeyneysa ma ciidamada RSF ta mise waa un dadkii shacabka ahaa dadka kamerooyinka qarsoon ee soo qabanayaan waxaa la arkayaa mararka qaar meelaha qaar in ciidamada RSF ta oo kulibsan jirtooda markaas kaashiga ah ay markaas caan ku yihiin in ay geysanayaan boob ama waa haba u badnaadeen ciidamada RSF inay geystaan boob laakiin waxaa jira dhanka kale dadka rayidka ah oo markaas wali ku sugan caasimadda Khartoum in ay laftigooda aysan ka marneyn boobkaasi oo loo geysanayo xarumaha dowladda oo loo geysanayo xarumaha safaaradaha oo loo geysanayo xarumaha ganacsiga waxaa la soconaa Khartoum waa Khartoum qofki yaqaano xarumaha ugu waaweyn ee laga ganacsado waxa kamid ah meel lagu magacaabo markaasi moolka Afra waxa la kulantay boob in guxuma oo markaasi Khartoum markaasi ka dhaca marka boobka ciidamada RSF waa qayb ka yihiin sidoo kale bulshada rayidka qayb ka yihiin oo ku sugan markaas caasimada Khartoum marka ma muuqanaysaa marka aad eegto in ciidamada militariga oo xoog badan ku leh guud ahaan Suudaan marka la eego gaar ahaan Khartoum in ciidamadaasi horena waxay u sheegeen in waqti fudud ay ka saari doonaan magaalada in si fudud ay kaga saari karaan biyaha soo saareen ciidamada militariga waxay sheegeen ilaa xad ay ka baaqsanayaan qasaaraha markaasi gaari kara bulshada rayidka ciidamada RSF ta sida aniga igu dhacdayba aniga waxaan xaruntii aan markaasi ka waday cilmi baarista ama markaasi aan ka howlgalay oo jaamacaddii markaasi aan wax ku waxbartay ahayd oo ah jaamacadaha Khartoum markii daa ugu weyn waxaa si caadi ah u galay ciidamada RSF ta oo markaas kulaha base military ay soo dhaafay baawurtii markaas dagaal waxay caadi si cunayeen cuntada markaas garamaadkii anaga noo tagay si cunayeen ciidamada RSF waa kuwa markaas face ka dhigta dadka bulshada rayid bayaanay soo saareen ama rufadiyeenay soo saareen ciidamada markaas tiriga oo markaas ah ciidamada ugu awooda dalka leh waxay sheegeen in ilaa xad markaas ay ka gaabsanayaan qasaaraha soo gaari kara qolooyinka ama dadka rayidka ah afka haddii wax taas dheer in ciidamadii RSF ta oo caadi dhufays ugu dhiganayaan isbitaaladii oo markaas lagu dabiibay dadkii markaas waxyaalada ay soo gaareen bishii labaad ee ka socdo markaas dalka Suudaan gaar ahaan caasimadda Khartoum taas ayaa keenaysa in dagaalku marba marka waqti dheer uu sii qaato Cabdiraxmaan waxaa jiray wadahadallo beesha caalamka ay ku baaqday waa ay burbureen sida la soo warinayo maxay tahay caqabadaha hortaagan yaa sadiidan ogaantaada wadahadalladu ka furmay magaalada Jidda ee markaas boqortooyada Saudi Arabia oo markaas ay garwadeen ka yihiin boqortooyada Saudi Arabia iyo markaas ee dowlad Mareykanka
markaad fiiriso labada dhinac shuruuduhu way soo bandhigayaan waa kuwo markaasi aan u saamaxaynin in wadahadaladu ay hore u socdaan midda mid kale shuruuduhu waa kuwo adag oo markaasi aan suurtoobeyn ama suurtagelaynin in markaasi ay hore u socdaan ama isfahan laga gaaro ka socda dalka Suudaan taasi ayaa sabab u ah shuruuduhu waa kuwo adag waa kuwo markaasi markaad dib u fiiriso waa kuwo markaasi labada dhinacbu ay markaasi aysan diyaar ugu ahayn maanta waqtigan la joogo wadahadal midba kale isleeyahay markii awooddan ay leedahay ha ku degdegin wadahadaladu taasi ayaa marka caqabad ku ah in wadahadaladu ay markaas horus ugu dambeyntii marka xaaladda Suudaan oo dagaal gashay maxaa lagu qiyaasi karaa waqtigan afgooyo ma san tahay xaaladda markaad fiiriso caasimadda Khartoum oo ah halka markaasi ubucdu ugu daran oo dagaalada ka socdo waa mid markaas aan saadaalin karin halkay ku dambeyn doonaan dagaalada socdo shalay sidaan la socono gudoomiyaha golaha ku meelgaarka dalka Suudaan ahna hoggaamiyaha markaasi ciidamada militariga dalkaasi General Cabdifatax Al-Burhaan wuxuu sameeyey isbedelo markaasi waaweyn waxaa markaasi shalay xeerarkii markaasi laga xayuubiyey markaasi taliyihii ciidanka booliska dalkaasi sidoo kale wuxuu xilka xayuubiyey gudoomiyihii banka dhexe ee bankiga dhexe markaasi dalka Suudaan sidoo kale waxaa xilka laga tuuriyey ama markaasi xilka joojin ama shaqo joojin lagu sameeyey laba safiir oo ka howlgalayay markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan sidoo kale waxaa markaasi xilka markaas shaqo joojin lagu sameeyey afar saraakiil gaaraysa afar oo ah saraakiil sarsare oo markaasi ka tirsan ciidamada militariga ee dalkaasi Suudaan Khartoum subax walba waxaa lagu waabareystaa dhabaqa rasaasta iyo duqeymaha markaasi ay fulinayaan dagaal markaasi diyaaradaha dagaalka lama oga halkay ku dambeyn doonto markaasi ama halka ku dambeyn doono mustaqbalka iyo marka xasiloonida caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum dagaalada kusukow waxay markaasi la daristay markaasi boob lagu hayo hantidii markaasi ganacsiga dadka ay lahaayeen sidoo kale waxaa boob markaasi uu boob ku sameeyey xarumihii safaaradaha ay ka howlgalayeen dowladaha markaasi safaaradaha ku leh dalka Suudaan gaar ahaan caasimadda Khartoum sidoo kale waxaa markaasi boob markaasi kala joogsi markaasi lagu sii sameeyey markaasi xarumihii ay ka howlgalayeen xarumihii markaasi jumciyadda qurumaha markaasi caasimadda Khartoum marka lama oga mustaqbalka Khartoum halkuu markaasi ku dambeyn doono dagaaladu waa socdaan bishii labaad la galay gobolladu waa nabad laakiin caasimaddu waa meesha ama wucdu ugu daran iyo hadda dagaalada isugu soo hareen waa maasanta shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha